بسم الله الرحمن الرحيم صباح ونعكسنا الكان وعدك قبلها ده حوا حدك سود واتان ورك صباح قضا بدأ عن دين هاي النساك وحاء وجدورن رئيس الوزراء جمهورية الفدرال الصومالية مدن حسن علي قيره وجو باقي مامل قبلها ده ذلك إن لقتنا سورة إسقاب قبسي ككلا ده حيا دولة الفدرال الصومالية من القرآن اللوج سود تشيستو كارتجا عبقا كورونا مامل قبلها كبنطلان وشاعي إن كيس كوجو رئي إكوفي السجال يطبعنا لجهة لديجان ده مامل كبنطلان ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in door muhiim ah ay ka qaadanayaan sidii bulshada Soomaaliyeed ay kaga caawin lahaayeen in uu san saameen ku yeelan caabuqa COVID-19 dawladda Turkiga oo soo bandhigtay xadiga qarashka ay sanad walba ku bixiso Soomaaliya si dalka Soomaaliya uu dib ugu soo kabto tirada dadku weheleelay caabuqa coronavirus ee dalka oo siyaaday iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo shacabiga ugu baaqday in uu hoggaansamana waamirta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada dhinaca dibadana waxa ugu dooroon weerar dhimasho badan geystay oo ka dhacay gudaha dalka Canada qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan warka subaxdii Allaah wuu dala laga helo balseemika warar ku saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirno oo ka dhiga weelkaaga koowaad codka gobolada dhexe marka la subax wanaagsan waa isniin taariikhda ay ku beegantay 20ka bisha 4aad abril sanadu waa 2020 qodobadaas aad maqasheena waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kooda ugu doorka Ronnie Mekana warkii oo faafasan Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada dalka inay ka tanaasulaan isqabqabsiyada qaarkood kala dhexeeya dawladda dhexe ee dalka si hal meel looga soo wada jeesto ka hortaga faafitaanka caabuqa corona Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo shir mareegta internetka ku qabsomay la qaatay gudiyada ka hortaga coronavirus ee heer qaran iyo heer maamul goboleed ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo isla markaasina laga tanaasulo khilaafka iyo isqabqabsiga ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood iyo dawladda federaalka Soomaaliya si cududa dawladda iyo tan maamul goboleedyada la isku geeyo ka hortaga coronavirus Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dawladda ay la garab taagantahay taakula maamul goboleedyada gaar ahaan xafiiskiisa uu sheegay in door muhiim ah uu ka qaadanayo sidii maamul goboleedyada looga caawin lahaa wax walba oo ay kaga horatagayaan caabuqan corona in dalka uu ku sii faafo Ra'iisul Wasaaraha waxa uu sheegay in xilligan dalka uu ku jiro xaalad adag loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto siyaasadda iyo kala aragti duwanaanshahana meel la iska dhigo maadaama musiibo ay xilligan ka jirto dalka Soomaaliya taasi oo saameysay sidoo kale dunida oo dhan xilli adag baa lagu jiraa xilligan adag waa qof walba wasiir iyo qof walba mas'uul waa xilligi dadkiisa iyo dalkiisa u baahan waa ogahay dhibaato inay jirto waa ogahay mararka qaarkood caqabado inay jiraan laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego markaan hadda ah maanta waa waqtiga qof walba naga mid uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore wax walba oo kala aragti duwanaansha oo noo dhaxayana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeena u gurmano nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino dawladda federaalka waa ku tashanaysaan xafiiskayga boqolkiiba boqol ayuu idinla shaqayn doonaa wasiir Fuusiyana aad idinkaga abaal sheegatay gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaaciyeen kiiska ugu horreeya ee caabuqa corona laga helay deegaankiisa wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa waxay shaacisay in kiiska ugu horeeyay ee caabuqa corona laga diiwaan geliyay gudaha deegaanada Puntland kadib baaritaano lagu sameeyay laba shakhsi oo loo karantiilay shaki la xariira inay caqabaan caabuqa corona baaritaanana lagu sameeyay mid ka mid ah shakhsiyaadkan ayaa laga helay sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland caabuqa corona iyadoo shakhsiga kalena laga waayay cudurkaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jirto cabsi ah in caabuqan uu ku dhaxbaahay bulshada asa yeeshay ay wadaan dadaalo looga hortagayo in uusan ku sii faafin deegaanada maamulka Puntland okay bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii 20aad 2020 waxaan halkan idiin ku soo jeedinayaa warbixintii maalinlaha ahayd
aanu umada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba ka siin jirnay xog up to date ah meesha uu marayo xanuunkan caabuqa COVID-19. Warbixinta maanta waxa ay ka kooban tahay lix qodob waxayna u dhigan tahay sida tan. Qodobka koowaad, gudigu wuxuu xaqiijinayaa in kiiskii ugu horeeyay oo COVID-19 ah laga helay gudaha Puntland. Muwaadinkan ayaa ka mid ah labadii qof ee baaritaanka dhowaan laga qaaday. Qofka kale jawaabtiisi waxa ay soo noqotay negative oo waxaanuna waa laga waayay. Qofka laga helay COVID-19 oo hadda xaaladiisa caafimaad ay aad u fiican tahay ayaan in dhaweyd wax safar ah sameyn. Taasi oo muujinaysa in cudurka COVID-19 uu ku jiro community-ga dhexdiisa, laakiin laga yaabo dadka intiisa badan maadaama marmarka qaarkood calaamaduhu ay iska yihiin calaamado fudfudud aanay si fiican u fahansanayn oo aanay iska soo xaadirin goobaha caafimaadka. Labo, guddigu wuxuu bulshada la wadaagayaa in shan qof oo cusub la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii 4 2020. Dadkaasi oo baaritaan laga qaadi doono ayaa hadda ku jira karantiin. Saddex, guddigu wuxuu cod dheer ugu baaqayaa bulshada Puntland in laga taxadaro lagana fogaado meelaha la isugu yimaado sida jamaacada masaajidada, hoteelada iyo goobaha lagu ciyaaro. Afar, guddigu wuxuu booqday xarunta noqon doonta shaybaadka weyn ee Puntland, halkaas oo lagu baari doono xanuunada ay ku jiraan COVID-19, TB-da, AIDS-ka iyo xanuunada kale maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii 4 2020. Shan, guddigu wuxuu wargelinayaa bulshada Puntland in dhammaan ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah geli lahayd sannadka ay casharada oo maqal iyo muuqaal ah ay si toos ah uga qaadan doonaan telefishinada, idaacadaha iyo warbaahinta bulshada. Barnaamijkaasi oo wasaaradda waxbarashadu ay maanta daahfurtay ayaa ujeedadiisu tahay in ardaydu helaan casharada iyadoo la ilaalinayo dadqabkooda caafimaad. Qodobka ugu dambeeya ee nambar lix, guddiga ka hortaga COVID-19 wuxuu ugu celcelinayaa in shacab weynaha reer Puntland dal iyo dibadda ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha ka hortaga COVID-19. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay door muhiim ah ay ka qaadan doonaan sidii bulshada Soomaaliyeed saameyn uusan ugu yeelan lahayn caabuqan corona. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ka duulaya doorka kaga aadan badbaadinta shacabka iyo ka hortagga caabuqa corona virus ayaa ku kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in door muhiim ah ay ka qaadan doonaan sidii bulshada Soomaaliyeed uusan saameyn ugu yeelan lahayn caabuqa dunida oo dhan saameeyay ee corona virus. Waxa ay sheegeen iyaga oo ka duulaya go'aamadii hore uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray canshuur dhaafka iyo canshuur dhimista inay ku dadaali doonaan sidii loo jaangoyn lahaa sicirka maciishada qowtula daruuriga, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed looga fogeyn lahaa in ay la kulmaan sicir barar iyo in lagaga faa'iideysto saameyn ka dhalata caabuqa corona virus ee xilligan dunida ka jira. Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan runtii aan ku bixinaynaa dadaal aad iyo aad xoog badan in sidii ay saameynta xanuunkan uu ku leeyahay dadka ay u yaraan lahayd, gaar ahaan haddii ay noqon lahayd xagga dhaqaalaha iyo miciishada intaba. Sida aad la socotaan, shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya waxa ay markiiba ay u beddeleen telefoonka markii la garaaco message ama fariin dadka ka wacyigelinaysa xanuunkan asiga ah iyo inay nadaafadda ilaaliyaan. Sidoo kale ganacsadu waxa ay leeyihiin kulamo joogto ah oo ku saabsan sidii arintan ayada ah aanay u saameyn lahayn nolosha dadka iyo miciishada intaba. Maadaama hadda lasoo gaaray bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo ah bishii khayrka, bishii sadaqada, bishii la caawinayay loo naxariisanayay dadka nugul, ganacsada Soomaaliyeed waxa ay ugu talagaleen inay kaalmo ama gurmad gargaar gaarsiiyaan in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed. Ayaga oo aan runtii u kala harin, haddana waxaa socda kulamo joogto ah oo ay leeyihiin ganacsatada oo ku saabsan sidii gargaar iyo gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa iyana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay sameysay canshuur dhaaf qaybo ka mid ah raashinka daruuriga ah
sida ayuu canshuurta laga dhaafay briiska iyo timirta burka iyo saliidana boqolkiiba konton laga dhaafay. Canshuur dhaafkaasi waxa uu sababay in maciishada ama raashinkaasi quntarduruuriga ah qiimahooda uu hoos u dhaco, hoosna u socdo. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in raashin ku filan bilaha soo socda uu dalka yaallo, raashin kalena uu kusoo jiro dariiqa. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan ganacsatada Soomaaliyeedna waxa ay fartay dhammaan ganacsatada waaweyn, gaar ahaan shirkadaha ka shaqeeya xagga adeegyada ee aan ku jirin ganacsiga raashinka, inay haddii ay dhacdo inuu culays ku yimaado xagga raashinka ay soo farageliyaan dalkana ay keenaan raashin si dadka aanay maciishadooda kor ugu kicin. Marka arrintaas runtii dadaal iyo juhdi badan ayaa ka socda. Ganacsada iyo dowladdu waxa ay leeyihiin kulamo joogto ah. Waxaa iyadana xusid mudan in ay ka jirtay culays xagga lacagaha loo gudbinayo dalka dibaddiisa. Midaasna waxaa juhdi badan iyo dadaal ka wada dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, waxaana la rajaynayaa in arrintaas xal loo helo. Dhanka kale, waxaa runtii ayadana bilaaban doona usbuucan dhexdiisa mashruuc ballaaran oo lagu kaalmeynayo inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, kaasoo lagu magacdaray mataqaanaa mashruuca Ramadaan Campaign, oo ay sameyn doonto hay-adda Hormuud Foundation oo aan ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, iyadoo runtii xoogga la saari doono dadka barakacyaasha iyo dadka nugul ee magaalada dhexdeeda ku nool. Warka subax ee codka gobolada dhexe ayaa dhegeysanaysaan markan akhbaaraadka dibadda. Nin hubaysan oo isku soo ekeysiyey booliis ayaa ugu yaraan 16 qof ku dilay gobolka Nova Scotia ee dalka Canada, halkaasi uu ka fuliyey weerar socday 12 saacadood. Weerarkani oo lasoo gabangabeeyey xilli dambe oo axadii ah ayaa ahaa toogashada weerarkeedii ugu xumayd ee soo marata taariikhda dalka Canada. Dhibanayaasha toogashadan oo ka dhacday qaybaha kala duwan waa qaybo kala duwan oo gobolka ka mid ah ayaa waxaa ku jira sargaal booliis ah oo lagu magacaabo Heidi Stephenson oo 23 sano jira, booliiskana ka tirsanayd sidoo kalena ah hooyo laba caruur haysatay. Booliiska Royal Canadian ayaa waxay sheegeen in weerarka uu fuliyey konton iyo kow sano jir daandiista oo lagu magacaabo Gabriel Wartaman. Booliiska waxay intaasi ku dareen in weerarka la soo gabangabeeyey markii uu geeriyooday Wartaman hase yeeshee ma aysan xaqiijinin muuqaallo kaamirada qarsoon ay duubtay ee CCTV-ga loo yaqaan oo lix oo muujinaya in ay joogteen iyo in kale. Wartaman ayaa toogasho waxa uu ka fuliyey dhowr goobood oo kala duwan oo ka tirsan gobolka Nova Scotia sida uu sheegay booliiska dalkaasi Canada. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aysan muuqan wax xiriir ah oo ka dhexeeya Wartaman iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka uu dhibka u geystay. Waxay intaas ku dareen in aysan wax fikrad ah ka haysanin waxa ku dhiirigeliyay in uu weerarkani fuliyo ninkaasi. Dhibanayaasha ayaa waxay ka badan yihiin xasuuqii Montreal ee dhacay 1989 markaasi oo nin hubaysan uu ku dilay dalkaasi 15 qofood. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaas ku dhawaaqay warkii subaxaad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 MHz tan iyo kulanti dambe nabaday.